horta si guud markaan kaaga warbixiyo, wasaaraddu waa wasaaraddii ugu dambeeyey Puntland ee madaxweynaha Puntland uu ku soo daray. Wasaarad muhiima oo aada u weyn weeye marka guud ahaan loo eego baahiyaha dalka ka jira iyo wax shaqada ay u xilsaaran tahay. Waxay wasaaraddu u xilsaaran tahay waxa weeye 3 sektar oo Soomaaliya oo dhan muhiim u ah, noloshuna aysan la-aantood sameyneyn macno badan. Qeybi waa qeybtii biyaha, oo ogtihiin in biyuhu ay yihiin wax koobaada noloshu tahay. Sektorka labaad waxa weeye energy-ga oo tamar jaban in dalka la wada gaarsiiyo. Tamartaasi waa ogtihiinoo waxaa laga yaabaa hadda in waxyaabaha ugu badan ee dadku ka qayliyaan ay tahay koronto qaali ah. Ka wasaar ahaan waxaa nooga qorshaysan inaan Puntland gaarsiino tamar jaban joogto ah, gaadha tuulo, magaalo iyo meel walba. Hadda tusaale ahaan waxqabadka wasaaradda ee tamarta markaan usoo laabto boosaaso kale, hadda waxaa ka wadnaa 2 mashruuc waaweyn oo mid 7 megawatt koronto cadceedda laga dhalinayo baan dhignay. Insha allahu dhowaan soo isgebagaboosi doonaa. Kaasi wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa in dadka reer Booso ay helaan koronto jaban. Waa magaalo kulul saa ogtahay, dadku ay u baahan yihiin inay qaboojiyaal isticmaalaan. Koronto marka laga dhalinayo diesel ama matoor dhalinayo, waa iska garan kartaa qofku si isaga bixin karo. Dadkeenu dhaqaale badan lahayn awoodina marka inay helaan koronto jaban qoraxda laga dhalinayo waxay u tahay muhiim. Talabaad waxaa jira mashruuc kale oo ganacsato Chinese ay wato oo isna saboosaasa 1 megawatt ah oo koronto aad isna u ballaaran. Labada marka la isku daro iyo mashaariic kale iman doontaba, dadku waxay heli doonaan insha allah koronto jaban oo macno leh ay iska bixin karaan. Way jirtay maalin dhaweyta inaan qabanay shir tayeynta qalabka dadqabka korontada ah. Shirkaas hadda ayaan ku qabanay 2 cisho ka hor, 15-kii bisha ayaan ku qabanay Garoowe. Muhiimadda aan u qabanay wuxuu ahaa in la helo qalab tayo leh oo raandhiisana leh. Waxaa jira qalabo badan oo inta dalka la keeno waqtigii loogu talagalay ama inay cimrigooda noolaado waqti ka yar noolaaniga, qalabkaasi dalka looga joojin lahaa. Qof baa qalab soo gadanaya, qalabka waxaa laga yaabaa lacag buu kasoo bixiyey, cashuurna waa laga qaaday, waxaana laga yaabaa inuu isticmaalo waqti yar oo ka cimri gaaban. Marka waxaan sameynay habraac ilaalinaya tayada qalabka guud ahaan ku shaqeeya isugu tamartaba dalka la keenayo. Taasi 2 faa'iido oo dalka u leedahay. 1, waxay u leedahay in qalabkaasi uu jiro waqti dheer. 2, waxay u leedahay in caafimaadka dadka ay badqab noqoto. Tusaale ahaan, waxaa jira qalab solar iyada qayb ka mid ah, markay muddo ku jiraan oo waqti dheer ay yaalaan oo ay la falgalaan ciidda ama waxyaabahaas, inay ka dhalan karto cudurro halis oo kansar ka mid ah. Waxaa la soo saaray hadda badqabka qalabka buuggaas maalin dhaweyta lasoo bandhigay waxqabadka wasaaradda. Buuggaas wasaaradda miyaa qortay? Buugga waxaa qortay khubaro wasaaradda ah. Waa standardka adduunyada laga isticmaalo buu la jaanqaadayaa ee badqabka qalabka tamarta ku shaqeeya. Marka taasi waa waxqabadka wasaaradda iyo wakaaladda. Miya horta shirkadaha inta badan dalka ka jira waa private public partnership. Waxa weeye inay dowladdiina qayb ka saboot garayso, iyagiina ay bulshadii siiyaan adeeg. Shirkadahaasi adeeg bay bixiyaan. Waa waxaynu hadda ku shaqaynayno oo ma laha dhalin. Waxa weeye inay hadda bulshada adeeg siiyaan, wasaaraddiina ay kabto. Waxaa jira shirkado badan oo aan ka caawinay inaan anagu inta u qareenay aan geynay in solar fiican lagu rakibo oo magaalooyinka qaybtood markaa
wax weyn ka tartay in qiimihii hoos loo dhigo. Shirkadaha wadashaqeyn fiican baan leenahay insha allah, laakiin ilaa iyo hadda qorshahaygu waxa weeye inaan qiimo iyagana in baawar garayno oo aan kor soo qaadno, anagu qalabayno, ka dowlad ahaana aan qayb ka noqono in koronto jaban la helo. Waxaan rajaynaynaa hadda waa ogtahay dowladda tamarteedana, laakiin hadda waxaan rabnaa mashruuc weyn oo dhowaan imanaya insha allah xisteedaad loo gaadho. Waxa weeye inaan guud ahaan dalka min tuulo intii aan ka gaari karno ee awooddaydu noqoto inaan geyno dhammaan koronto ah solar, oo laga maarmo koronto laga dhaliyo matoor iyo shidaal ku baxay. Siyaasad guud horta meelaha way jiri karaan, laakiin meelo kaleo dalka wax ka soo galaan, laakiin meelaha ugu weyn waxa weeye dekedda. Siyaasad guud oo waxaa jirta ah in dalka iyo qalabkan la keeno oo la keenayo, siyaasad guud bay wasaaraddu ka leedahay. Siyaasaddaasaa lagu dhaqayaa goobaha laga soo geliyana, isla halkaas ayaan geyn doonaa khuburo wakaaladda iyo wasaaradda ka tirsan qalabkii lagu ogaanayay waxaani ma yahay kii la rabay mise maaha. Hadduu yahay kii la rabay keliya ayuu dalka soo geli karaa. Waana saa u sheegtay oo bandhiga buugga waxaa ku yaala habraaca guud ee tayada qalabka. Markay qofka ganacsada ahaa habraaca iyaga oo dhan la siinayo ka keena waa qof jabiyey shuruucdii dalka. Marka waa laga xisaabtamayaa mana dhacaysoba inuu soo galo meelaha lagu jeekimay. Wasaaraddu waxaa horta ay qotay in hadda ka badan 9 ceel oo ceelasha la ciyaara riyaga, waxaa la dayactiray in ka badan 36 oo dayactir u baahnaa. Waxaa la sameeyey oo biifin loo sameeyey ilaa 22 tuulo oo ku yaala Puntland. Xogurin baa la sameeyey in ka badan 350 ceelal oo gobollada Puntland oo dhan ah, uusan gobollo ka maqnayn. Waxaa la biyodhaan loo sameeyey in ka badan 13,000 oo qoys. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye ceelal dhaadheer laftigooda la sahmiyey baa jiro 19 gaariya, in ka badan 10 solar la saaray oo matoorkii laga raray oo hadda system solar isticmaala baa iyaguna jira. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye labada magaalo hadda Boosaaso iyo Garoowe waxaa la raraa mashaariic horumarinta biyaha ah. Tusaale ahaan Garoowe kale waxaa laga wadaa biyo macaaninta mashruuc weyn oo in biyaha Garoowe ay noqdaan biyo macaan la isticmaalo. Si guud bay noogu tahay siyaasad inaan dalka bal baahida biyaha aan ka qabtirno. Si u dambeysa waxay ahayd baran oo ogeyd qeyradhaan dheer kasoo yeedhay madaxweynuhu wasaaradda iyo stakeholders kale ee taninayaasha biyaha in biyo laga helo. Laba ceelba hadda laga bilaabayaa weekend gudihiisa, waana sii wadaynaa insha allah shaqooyinka. Waana maasanta bidac. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.